dugsiyada Nuruddin Schools. Assalaamu calaykum arday, waa mar labaad iyo macalin Mukhtaar Axmed Carab oo markaasi maadada geografiga ka dhiga iskuulada markaasi Nuruddin Secondary Schools. Waxaad sidoo kale nagala socotaan markaasi waa barnaamijkeenii online-ka ahaa ee aad kala socoteen True Cable TV iyo barta YouTube-ka aynu ku leenahay ee markaasi Nuruddin Schools. Okay, waxay suuqeen dambeysay ama aynu markaasi ka soo warramaynay waxa uu yahay markaasi maxay weather-ku. Weather-kii baynu ka soo hadalnay, soo sharaxnay. Weather station-ku wuxuu yahay baynu ka soo hadalnay. Stephen sunscreen baynu ka soo hadalnay. Qodobkii ugu dambeeyay aynu ku sii jiirnay waxa uu ahaa markaasi waxa loo yaqaan temperature-ka oo ahaa heerkulka. Waxaynu leh heerkul muxuu yahay? Waxaynu leh temperature-ku waxa weeyaan waa the degree of hotness and coldness of a place. Waa kulaylshiyaha iyo qabowshiyaha ay meeli leedahay baynu nidhi. Sidoo kale waxaynu sheegnay in lagu cabiro qalabka loo yaqaano thermometris. Thermometriskan waxaynu u qaybinay saddex qaybood, waa maximum thermometer baynu nidhi, minimum thermometer iyo sis thermometer. Maximum thermometerku waxaynu nidhi waxa uu cabiraa oo markaasi ka warramaa temperature markaasi sareeya oo kastaba lagu cabiraa. Xagga markaasi maxay minimumka lagu cabiro baynu temperature hooseeya oo dhan lagu cabiro. System thermometerka waxaynu wuxuu combine gareynayaa labadiiba, hal mar buu wada cabirayaa temperature-kii sare iyo markaasi temperature-kii hooseeya labadaba hal mar buu cabir ku sameynayaa. Waxaa kale aynu ka soo warranay qaabka lagu sameeyo markaasi recording and calculating of temperature, heerkulka qaabka markaasi loo diiwaangeliyo, sidoo kale loogana shaqeeyo baynu ka soo warranay. Innagoo nidhi dhowr habaa looga markaasi maxay looga shaqeyn karaa, ay ugu horreysay markaasi maxay mean markaasi waxa loo yaqaano daily temperature-ka oo aynu nidhi markaasi waxaynu soo saari doonaa average-ka farqiga markaasi ama waxa loo yaqaano mean average-ka markaasi ay laba temperature leeyihin, iyada maximum oo markaasi minimum temperature-ka. Waxa kale aynu ka soo warranay waxa loo yaqaano markaasi factors-ka markaasi affecting temperature, qodobada saameynta ku leh temperature-ka. Qodobka koowaad oo markaasi aynu ka soo warranay baa wuxuu ahaa waxa loo yaqaano latitude-ka oo ahaa markaasi loolka. Waxaanu dhammaan loolalka xagga equator-ka markaasi maxay aadka ugu dhow temperature-koogu ugu sarreeya marka la barbar dhiga baynu nidhi markaasi maxay loolalka markaasi ka fog ama angaladu waxay leeyihiin baynu nidhi iyagu markaasi maxay small amount of sunlight bay helaan, sababtuna wax kale maaha, waa acute angle of a sunlight, cadeeda ayaa markaasi maxay iyaga dhinaca ka qabata, halka ay equator-ka ama dhulbaraha cadeedu ay direct markaasi u taaganti. Marka qodobka koowaad un baynu ka hadalnay factors-ka affecting gareynaya waxa loo yaqaano temperature-ka. Okay, qodobka labaad ayaanu ka bilaabi doonaa markaasi maanta oo ah length of day, dhererka markaasi maxay maalinta. Length of day muxuu yahay hadaba, halkan uu noogu qoray definition-kiisi. Length of day wuxuu noogu qoray halkan markaasi maxay definition-kiisi. Length of day waxa weeyaan waa dhererka maalinta. Dhererka maalintu hadaba sideebuu u saameynayaa markaasi temperature-ka, meel heerkulkeegu inuu sarreeyo iyo inuu hooseeyo. When the sun is overhead along the tropic of markaasi maxay Cancer, markay cadeedu dul taagan tahay waxa loo yaqaano tropic of Cancer-ka. Marka cadeedu dul taagan tahay tropic of Cancer waa kulaalaha markaasi maxay waqooyi. Marka cadeedu dul taagan tahay hore baynu soo aragnay cadeedu kulaalaha waqooyi goormay taagneyd, waxay taagneyd markaasi 21-ka June ay taagneyd. Okay, the length of days, dhererka maalmuhu are longer, way ka dheer yihiin the nights, markaasi maxay habeenka. In the northern hemisphere, northern hemisphere-ku waxa weeyaan waa global barka markaasi waqooyi. Okay, why hadaba, why maxaa markaynu joogno markaasi tropic of Cancer-ka
ay dhererka maalintu markaasi uu uga dheer yahay markaasi maxay habeenka global barka uu qoyay oo northern hemisphere ka markaynu markaasi qaadano waa yahay global ka weenagu u qaybin jirnay markaasi markan ART for example in ka soo qaadno waa baynu u qaybin jirnay halka waxaan oran jirnay waa dhul barihi halka waxaan oran jirnay waa northern hemisphere northern hemisphere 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 halkaan waxaan oran jirnay waa southern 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 waxaan oran jirnay halkaasina waa southern southern hemisphere hemisphere okay waxay markaa kala ahaayeen waa xaweeye waa global barka markaasi wuqooyi iyo global barka koonfureed markaa global barka wuqooyi ayaa waxay nidi markaasi maxay mar ayan waxa uu helaa 22 juun waxa weeyaan maxay iftiin qorraxeed oo aad u fara badan sidaa darteed dhererka maalmuhu waa ay ka dheer yihiin markaasi maxay habeenkii okay waayahay waay hadaba waay why the days are longer than the nights why because it receives maximum amount of insulation insulation waxaan sababta wax kale ma aha waxay helaan markaasi insulation ka waxaa la yiraahdaa waa sunless energy waa sunless energy waa tamarta markaasi maxay qoraxda ayaa la yiraahdaa insulation marka xaddi qoraxeed oo aad u fara badan bay helaan hadaba badda length of a night hadaba dhererka habeenku are longer waa uu ka dheer yahay waayahay badda length of a day of a night laakiin dhererka markaasi habeenku are longer waa uu ka dheer yahay than the day maalinta in the southern hemisphere ama southern hemisphere waa global barka markaasi koonfureed because maxaa yeelay it receives waxa uu helaa least amount of sunlight xaddi qoraxeed oo aad u yar buu helaa labadaba markaa wayna eegnay markaa xagga markaynu idhu ka sheekaynay dhererka markaasi habeenkii maalinta waa xaggii saacada aynu ka warramaynaa xagga saacada aynu ka warramaynaa oo waynagii haddaynu dib ugu noqonay odhan jirnay 22 maarij ama 23 maarij iyo 23 sebtembar labadaa xilli cadeeddu waxay dul taagnaan jirtay galoob markaasi tropic equatorka dhulbadhaha dabeedna waynagi odhan jirnay dheerarka habeenkii iyo maalintu way isleegyihiinoo 12 saacadood oo maalina iyo 12 saacadood oo habeena ayay markaasi ahaan jirtay waayey halkaa waxaynu kaga soo baxnay length of day markaasi waa dhererka markaasi maxay maalinta waxaynu halkan u iman doonaa waxa loo yaqaano altitude altitudeku waa jooga high altitude areas bayn leenay meelaha jooga sare lehi high altitude areas meelaha jooga sare leh like mountain tops sida buuraha xagooga sare half waxay leeyihiin low temperature heerkul hoose bay leeyihiin while low altitude areas markaasi marka meelaha markaasi iyagu joogoogu hooseeyo at the sea level sida sea levelka markaasi ama jooga baddu waayey half high temperatures wuxuu leeyahay heerkul markaasi maxay sare qodobka markan yara dul istaagno waxaan oran karnaa markan soo koobno meeliba meesha ay ka sarreyso ayaabay markaasi maxay ka qabowdahay meelba meesha ay ka hooseysana waa ay ka kulushahay waa intaasu markaa inoo sheegaya qodobkaas sida markaasi for example berbera iyo markaasi sheekh oo kale waayo berberi waa xaween waa dhul hoose waanay kulushahay sheekhna waa dhul sare oo markaasi waa ay qabowdahay waaye because hadaba maxaa yeelay at a high altitude meelaha jooga sare leh the high altitude the atmosphere atmosphere waa ise rarified
واتمسفيرك واحد تيل تيل واتيل تيل اتمسفيرك وما هم strong أمركاس and contains no dust and water ما نراها وحمركاس dust particles هي water ماله وهاي altitude so that's why high temperature low temperature at the lower altitude ميلها توجو هوصله at the low altitude ميلها توجو هوصله the higher atmospheric pressure كاس عدادس كهودو contains عدادس هو بدن بمر كاس ليه سو كره lot of particles وليه particles فر بدن و particles كا نخش كي نمر كهو كوي واردس particles كا هي water كا in the lower atmosphere so that is why markaasi temperature ku noqdayaga markaasi maxay markaasi ay u yeeshay lower atmosphere ga noqday markaa waaye hadaba in generally kasi guud ahaan temperature decrease temperature ku hoos u dhaca with increase of altitude markasto joogu markaasi koro kordho for every 1000 meter kun ki meter ba as temperature falls wuxu temperature ku hoos u dhaca markaasi 6.6 degree markaasi celsius ay hoos u dhaca and this is called waxana loogu yeeda environmental lapse rate baa la yiraahdo magac kalena way ugu yeedi karnaayo waxaan oran karnaa normal lapse rate no wala ilaada normal lapse rate normal lapse rate marka arday labada magac iska ilaali environmental lapse rate ka umba sidoo kale loo yaqaan markaas maxay normal lapse rate way hay hadaba hadii aynu tusaale yar soo qaadno for example waxa lagu yiri hadii si level ku hadii si level ku for example temperature kiisu aha 29 point markaasi 6 degree celsius hadii uu aha markaasi si level ku temperature intaas hadii kor loo kaco 3000 meter hadii 3000 meter hadaba kor loo kaco temperature ka cusub ee soo baxaya wuxuu noqonayaa okay waanigi ku yiri dad xasuusato kun ki meter hadii kor loo kacaba temperature wuxuu hoos u dhacayaa 6.5 degree celsius halkan marka maadaama ay tahay 3000 meter temperature ku imisu hoos u dhacay wuxuu hoos u dhacay 0.6 plus min leen hay 0.6 plus 0.6 okay inta marka in soo geyno ayaa waxaynu sameynaynaa waxay noo soo baxaa ayaa waxaynu markaas maxay ayaa waxaynu ka jari doonaa 29.6 degrees celsius okay marka in qaabka looga shaqeynayo inagayna ma qusayso laakiin even hadii aad aragto waa inaad markaas maxay ka jawaabi kartaa waaye qodobka labaad waa distance from sea waa xawayan masafada ay meeshaasi u jirto markaas badda okay there is a considerable difference waxa jira kala duwanaansho markaas la tixgeliyo between oo u dhaxeeya temperature of land heerkulka markaas dhulka and water okay waxa jira kala duwanaansho xagga temperature-ka oo la tixgeliyo oo ah dhulka iyo markaas iyo biyaha oo biyaha iyo markaas dhulku xagga temperature-ka way kala duwan yihiin okay land is heated faster and cooler than water okay waxaan dhulku waa uu ka hor kululaadaa waanu ka hor qaboobaadaa biyaha this is because maxaa yeelay hadaba waay baa lagu odhan doonaa adiga halka dhow toolay muxuu markaas dhulku uga hor kululaadaa ugana hor qaboobaadaa markaas biyaha okay qodobka koowaad hadda wad ku jawaabaysaa wuxuu noqonayaa specific heat capacity of water okay xaddiga kul ama awooda kuleed ee ay biyuhu qaadi karaan is a greater waa ay markaasi maxay
كبدنتي ما واي كعروستي دلنا مركلا بربر دي قدرك كلا بودا مركلا يعني specific heat capacity جوجا بيها يا كي specific heat كheat capacity بدن مركاسم حي قدرك so that is why مركاسي land is heated faster and cooler than the water. Water has a high reflection. بيو سيدو كلا واحد ليهن water has a high reflection. مرك high reflection كواحد نقول كده واحد ويان افتين كقرحة مرك هسي بيو بدي ويعليان on low absorption واحد كلاه أي مرك هسي نوجدوا ده أي مرك هسي نوجيان مرك هسي energy كقرحة دنا ويه هوا سيسا while land هتلاقي هالكارلكو has ولي هي low reflection كانوا فلارا قرحة دلكو وده علينين on high absorption nuugida markaasi uu nuugayo markaasi maxay falaadaha qoraxduna aad u sareysa qodobka markaan soo koobno waxaynu nidi markaasi qodobka labaad weyn ku jirnaayay water has a high reflection and low absorption biyaha markaan eegno falaadaha qoraxda way wada celiyaan reflection bay ku sameeyaan sidoo kale low absorption bay sameeyaan oo biyuhu aad u wada nuugaan iftiinka markaasi qoraxda okay While land has a low reflection and high absorption. Haga markaasi isagu dhulku oo markaasi maxay oo reflection farabadan oo qoraxda aanu celin iftiin qoraxda badan ama sunlight energy farabadan aanu celinin. Sidoo kale high absorption uu yahay oo aad u wada qaadanaya. Tusaale ahaan hadaan imika for example biyo kale hadii aad hadaa biyo markaasi meel ay biyo ku jiraan aad tagto oo aad biyo gacanta geliso inta hore waxaad ka dareemi doontaa rimaad markaas gacanta hoos ugu wado markaas aad sii socoto qabowba dareemi qodob ka sii markay noo sheegi water has a high reflection and low absorption dulka laakiin marka aad u timaado dal caaya ku socoto kale for example waxaad arkaysaa in markaas caagibada ay ku gubanayaan od kulaanaysa marka waxaad halka ka dareemi doontaa in markaas low reflection uu sameeyay high absorption uu sameeyay marka okay hadaba this is why markii labada qodob eegno waa sababta markaas coastal areas meelaha xeebuhu are cooler ay markaasi ugu qaboonayeen than continental meelaha qaaradaha marka ama meelaha la degan yahay ama meelaha dhulka waa sababta markaasi xeebuhu inta badan ay markaasi ugu kulul yihiin walaa inda sawliba markaasi maxay area in the summer markaasi xagaagi aan warmer ayna ugu diiran yihiin than continental meelaha markaasi la degan yahay qaaradaha ayan iyagu xeebaha ahayn areas in the winter jiilaal ki markaas okay halka waxaanu kaga baxnay markaas waxaanu yeynay distance from sea qaabku saameynayo temperature ka okay waxaanu imaanaa waxa loo yaqaan cloud cover cloud is reduce daruuru waxa yareeyaan the amount of insulation okay cloud waxaanu ka hadlaynaa waa cloud cover ku waa daruuraan ku dahaaran markaas cirka hadaba clouds daruuruhu reduce ama clouds daruuruhu reduce waxa yareeyaan the amount of solar insulation wanaagi hore u sheegnay insulation go marka waxaynu idhi waa marka sunlight energy insulation marka waa xadiga qoraxeed ama energyga qoraxeed ayaa markaas daruuruhu yareeyaan way reaching the earth's surface ee soo gaaray oogada sare ee dhulka qodobkan isagu labaadna waxaan oranayaa when there is no clouds marka aanay jirin wax daruuri in the sky cirka maximum insulation haddi farabadan oo sunlight energy ah reaches ayaa waxay soo gaaraan the earth's surface oogada sare ee dhulka labada markay noqdo yara durisagno qodobkaasi markaasi daruuruhu aanay cirka aanay jirin for example markaa maalmaan bay ku fiirsatay inuu ku jirno markaanay daruurabo badan aanu cirku lahayn de waa kulayl fara badan kulaylka fara badan in arkayna waa iftiinkii qoraxda ee soo gaaray dhulka ayaa aad u sareeya oo ma jiraan daruuro dahaaraya in yar kadib markay daruuruhu sameysmaan waxaad arkaysaa in dhulkii markaasi maxay markiiba qabow isku bedelay markaa hadaba the heavy clouds daruuraha markaasi
culus ma daruuraha badan bay uga jeedaa which present ee haadir ku ah at the equator dhul baruhu prevent waxay ka ilaaliyaan the temperature heerkulku to rise inuu kor u kaco in the day maalintii and fall una hoos u soo dhaco at the night habeenkii okay waxaynu qodobka aynu ku sheegnay oo aynu nidhi ee equatorku inta badan waa meelaha loo yaqaano markaasi maxay low latitudeska ama loolalka hoose kuwa equatorka inta badan ama dhulbadaha u dhowi maadaama ay kulayl fara badan leeyihiin markaasi evaporation fara badan baa dhaca evaporationku markuu dhaco waynu garanaynaa processkii water cycle-kiiba dib u xasuusanaysaa waxaa samaysmayay markaasi maxay condenses ama condensation wax loo yaqaano dan dabeedna waxaa samaysmayay clouds fara badan haddaba clouds-ka faraha badan ee markaasi uu leeyahay equatorku dee waxay ka celinayaan markaasi maxay in markaasi ay kulayl fara badan markaasi dee uu yeesho temperature-ka uu kor u kaco maalintii habeenkii uu hoos u dhaco haddaba lack of clouds markaasi daruuraha aan jirin in the desert saxaaruhu keeps waxay markaasi ku ilaalisaa ama ka dhigtaa saxaaraha temperature high inuu temperature kor u kaco in the day maalintii and low hoosna u dhaco at the night habeenkii oo maadaama aanu saxaaruhu aanu markaasi dee daruuro lahayn waxay keenaysaa inuu temperature-kii maalintiina uu yahay temperature aad u sarreeya habeenkiina uu dee qabow fara badan yahay arday maanta halkaasi nagu joogaysaa markaasi xiisadeenii waa inooyo xiisadan xiisada xigta insha allah asalaamu allah calaykum